shirkan jaraa'id ee wadajir ay qabanayaan guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo wuxuu ku saabsan yahay warqadii labaad oo ahayd jawaab celin aan ka samaynaynay codsiyo ay ka yimaadeen guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka oo ku saabsana arrimaha barakicinta, taasoo dowlad goboleedka ay mas-uuliyadda koowaad qaadatay jawaab celinteeda. Waxaan sameynay qoraal rasmi ah oo soo saaray xafiiska meeyarka isagoo aan la kaashanaynay in qoraalkaasi guddiga qaxootiga ah iyo meeyarka xafiiskiisa si wada jir ah shir jaraa'id ay u qabteen oo looga hortagayay barakicinta qasabka ah ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Jawaabtaas markaan bixinay, waxaa yaraaday barakicintii qasabka ah, codsigii dadweynaha aan u jeedinina way naga aqbaleen, taasoo meeyarka uu ka jeediyey idaacadda TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ahna aan uga wada hadalnay, oona arrintaasina ay noqotay mid dhaxalgala. Shirkan jaraa'id waa arrimaha maxaa ADBC-dii barakacayaashii waay. Horey baan u qornay warqad oo u sheegnay dadka in maxaa la ihaa la barakici karayna ciddii marka hore dhiibtay dhul inay dadka dejiyaan go-aansaday, haddana dib inay u soo noqdaan oo yidhaahdaan halanoo banaayo guryaha dhulkii hala banaayo ma aqbalayn anaga. Ujeeddada waxaa weeye in dhulka dadka maxaa laga barakicin, dowladda amarkeedana ma aha, go-aankeedana ma aha. Dowladda Koonfur Galbeed hore go-aan ugu soo saartay, anagana maayarki waa nahay, commissionkiina waa maqlayseen, ma aqbalayna in maxaa la yidhaahdaa dhulka dadka laga barakiciyo. Waa arrin qaab daran oo foorhumaya waay. Ilaa maxaa la yidhaahdaa dowladda go-aan keenta kan dhulka sheeganayay asagoo ma haysto wax subarooga la yidhaahdo kumida, waa dhul qabsaday oo dadkan ka gadanaya haddan raashin wax kaga qaato waay. Marka arrintaas ninkii ku dhaqaaqa waxaan ka qaadanay tilaabo dowladeed, mana aqbalayna mana aqbali doono. Warqadda oo tixraaceeda iyo lambarkeeda oo si sharciga waafaqsan ah waxay ka soo baxday xafiiska meeyarka, isla markaasna guddoomiyaha degmada Baydhabo wuxuu u kala diray wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee qaranka iyo barakacayaasha, guddoomiyaha guddiga qaxootiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, taliyaha qaybta divisionka oo Baydhabo. Warqadaasoo oo si sharciga waafaqsan lagu soo saaray codsigii aan la kaashanay xafiiska meeyarka. Warqadaasi oo si wada jir ay u soo saareen guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha iyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaaladana kuna saxiixan, si wada sharciga waafaqsan ay kaga soo baxday xafiiska duqa magaalada Baydhabo, kaasoo uu ku saabsan barakicinta qasabka ah loogaga hortagayo, tii hore oo lagu guuleystay ayaa haddana tan waxay noqotay bisha November horaan kowgeega 2020 ilaa iyo 31 bisha Maarsa. Haddana waa tijaabadii labaad oo noo saamaxday in aan codsigaas u sameyno dadka nugul ee ku nool degmada Baydhabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xafiiska guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada iyo dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo dhibaatooyinka nagala soo dirsa dhinaca deegaanka iyo dhinaca dhululka ee dhinaca la xiriira maamulka, oo aan uga baahanno mararka qaarkood dhinaca amniga iyo xallinta khilaafaadka ay gacan ka geysto. War labaad, waxaan u mahadcelinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ujeedka koowaad ee siyaasadda qaxootiga oo ah ahamiyadda ah ninka qaxootiga ah in loo gargaaro, in loo raadiyo xal waara, in loo raadiyo dib u dejin, in loo raadiyo deegaan oo ah mid oo xal waara ah oo asaga
oo ku noolaado maadaama muwaadin Soomaali uu yahay kaliya oo ku dhacay dhib oo masiibo rabaani ah.